waxaanu wanaagsan daawad iyo kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah xubno ku jira midowga musharaxiinta mucaaradka oo la ballaarin ka bilaabay magaalada Muqdisho xilli kulamo kala duwan ay la qaateen qaarkood xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo bilaabay qorshe looga arrinsanayo tallaabooyin uu qaaday madaxweyne Farmaajo xilli cadaadiskii ugu weynaa uu kala kulmay madaxtooyada khilaafkii ugu weynaa oo soo kala dhex galay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland xilli Axmed Mudoobe eedeyntii ugu cusleed uu dusha u saaray Saciid Dane iyo taliska ciidanka xoogga dalka oo qorsheynaya howlgalkii ugu ballaaraa Al-Shabaabna looga saaray deegaanada iyo degmooyin dhaca gobolada Bay iyo Bakool. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena iminkii aadna u diyaar garoobo daawashada iyagii oo intaa ka dhameystiran. Waa 4-ta bisha 5-aad sanadda 2022 haddii ay tahay markii kuugu horreysa ood soo booqatid janalkeena haylaaw inaad subscribe tiraadid kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina Gaarsiin saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada innagoo ka dheeraanayna wax walba dalkeena dib u celin karaa. Aynu ku bilowne ra'iisul wasaar Roble ayaa bilaabay qorshe looga hortagayo tallaabooyin uu qaaday madaxweyne Farmaajo. Sida aan ku eleyno warar hoose oo soo baxay, waxaa socda qorshe aad u xoog badan oo ra'iisul wasaar Roble uu ka wado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qorshahan ayaa waxa uu yaamid uu kaga hortagayo tallaabooyin uu qaaday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaana lagu joojiyay amarro uu hore u soo saaray ra'iisul wasaaruhu. Ra'iisul wasaar Roble waa mid xilligan ka duulaya tallaabooyin adag oo madaxweyne Farmaajo qaaday iyo kuwa kale oo la sheegay in madaxweynaha xilligan uu qorsheynayo inuu qaado. Awooddii ugu ballaarneyd ee ra'iisul wasaar Roble ayuu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo in la joojiyo isla markaana xilligan ay meesha ka baxday. Ra'iisul wasaar Maxamed Xuseen Roble oo gacanta ku hayay doorashada dalka maamulkeeda ayaa xilligan waxa uu yaamid la kulmaya cadaadis xoog leh oo kaga imaanaya madaxweyne Farmaajo. Waxaa jira tallaabooyin badan oo ra'iisul wasaar Roble uu qaaday kuwaas oo aanan dhaqangelin waxaana qayb ka ahayd shaqo joojintii lagu sameeyey taliyaha ciidanka booliska isla markaana madaxweyne Farmaajo si adag xilligan uu diiday. Dhammaan tallaabooyinkii ay qaadeen ra'iisul wasaar Roble iyo saaxiibadiisa wixii ka dambeeyay markii la dhaariyay xildhibaanada golaha shacabka ayaa madaxweyne Farmaajo wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwo waxba kama jiraana. Waxaa sidoo kale laga hortagay isla markaana madaxweyne Farmaajo uu joojiyay wax walba oo amara oo ka dambeeya 14 Abriil oo ah markii la dhaariyay xildhibaanada. Ra'iisul wasaar Roble oo marnaba aanan filaynin tallaabada uu qaaday madaxweyne Farmaajo ayaa xilligan la xaqiijiyay inuu wado kulamo kala duwan oo looga arrinsanayo waxa ay ka yeelayaan tallaabada uu qaaday madaxweyne Farmaajo. Sidoo kaleeto waxaa jira tuhunno xoog badan oo soo baxaya oo ku aadan in awooddii doorashada iyo maamulkeedaba xilligan si tartiib tartiib ah gacanta loogu sii gelinayo guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo markii hore loo arkay inuu aad kaga soo horjeeda shaqsiga loo doortay guddoomiyaha golaha shacabka ayaa maalmihii dambe waxaa muuqanaysa inuu aad ugu sii dhowaanayo. Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha golaha shacabka ayaa xilligan waxa uu si tartiib tartiib ula wareegayaa doorashada dalka iyo maamulkeeda maadaama ay harsantahay oo kaliya doorashada madaxweynaha. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble il gaar ayuu ku hayaa waxa ka socda xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo uu wado madaxweyne Farmaajo isla markaana isaga halis ku ah. Khilaaf culus ayaa soo kala dhex galay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland kuwaas oo markii horeeta ahaa isbahaysi ka soo horjeeday madaxweyne Farmaajo. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo aad ugu dhow hoggaamiyaha dowlad goboleedka Puntland waxaa jira khilaaf aad u xoogan isla markaana ka dhex qarxay madaxweyne Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Dane. Khilaafkan ayaa waxa uu yaamid salka ku haya taageerada la siinayay Saciid Cabdullaahi Dane oo markii horeeta Axmed Madoobe uu ballan qaaday laakiin xilligan uu ka laabtay. Axmed Madoobe ayaa arrintan la sheegay inuu u sameeyay kadib markii xildhibaanada ka soo jeeday deegaanada maamulka Puntland ay cod ka siiyeen intooda badan xildhibaano Sacdiye oo ku guuleysatay guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Axmed Madoobe ayaa damiciisa waxa uu ahaa mid ka soo baxay deegaanadiisa inuu qaatay xilkaas oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11-aad. Saciidana ayaana ballan qaaday inuu taageeri doono laakiin waqtigii waayaha ayaa ka hiliyay ruuxaas. Axmed Madoobe ayaa waxa uu meeshaas ka arkay inay jirto hagardaame Saciid Cabdullaahi Dane uu ku waday isla markaana xildhibaano badan uu ka soo jeeda deegaanada Puntland ay cod ka siiyeen xildhibaano Sacdiyo. Axmed Madoobe waqtigaas wixii ka dambeeyay waxa uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo ka dhana Saciid Cabdullaahi Dane waxaana la sheegay in uu baaqday kulan ay iskugu imaan lahaayeen xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland iyo Saciid Cabdullaahi Dane. Saciid Dane ayaa goortaas wixii ka dambeeyay waxa uu ku baraarugay in xaaladdu ay tahay mid adag isla markaana dagaal hoose uu ku wada Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa xildhibaanada si toos ula hadlay isla markaana u sameeyay ballanqaadyo waaweyn oo ku aadan inuu lacaga iyo sidoo kale abaalmarno kala siin doono haddii Saciid Cabdullaahi Dane aysan cod ka siin isla markaana diidan kulamadiisa. Wararka qaar ee soo baxaya ayaa tilmaamaya in Axmed Madoobe maalmahan soo aadan uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si xildhibaanadaas uu ballanta ula gal u sii adkeeyo.
سعيدني او حالات ادك حلقان وجهها يا مركي هوريتو قرشي سوحا وها انو هلا حلبانة لغا سو دورت بودلان يكو جبلان كدبنو قد بحي اللبانة كلا او كترسان كو كلا لغا سو دورت كوفر قلبت قل مدوك ايهر شبالي حلبانة دي مركي هوريتو اسكو دودة سعيدنا ايا حلقان اكوا كلا تغا اسلام مركانة دي دنگ بي اهام بيني عدك سيان وانو قول درا ادو قرار او سعيدنا حلقان او لكل ما يكهر دورة شدا سعيد عبد الله هدني ايه هجامية دولة قبلية كجبلان احمد محمد اسلام احمد مدوب وحي هايان داد صاحبة او اد سكول و اسلام مركانة اسباهي سيقار حلقان لها وحي كمي دي سنعيان دقال كالوغولة جرم دحوين فرما جسيد وكالا وحي بربريان شرار لوغو رادين اي حال دورة شدا كواس او كدع قبلة دالك اي عاسم دبا سعيدان waxa uu ahaa ninka ugu weyn mucaarad ka isla markaana awood weyn ku tashanay oo ah inuu maamulay deegaanada maamulka Puntland waxaana xilligan guul darro aad u qarar gacanta u gelinay Axmed Madobe Sa'iidan waxa uu dagaal dheer u galay isla markaana la xasuustaa inuu aad ugu dagaalamay kuraasta taala gobolka Gedo oo Axmed Madobe uu ku garabsiinay sidoo kalena uu ahaa nin lagu ku dhagan horumarka dalka iyo dawladnimada Sa'iidan waxa uu la kulmay laba guul darro oo aad u qarar oo kala ah in Puntland uu waayay gabi ahaanba maamulkeedii maadaama uu iskaga soo tagay iyo in uusan ku guuleysan karin tartanka loogu jira madaxweynaha dalka sanad qorshaha Saciid Cabdullaahi Dane ee xilligan ayaa waxa uu yahay in uu niyadda ku dhisteen uu ka qayb galo doorashada madaxweynaha dalka iyo in uu dagaal hoose la sii galo Axmed Madobe oo xilligan ah cadawgiisa koowaad midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa kulamo kala duwan ka bilaabay magaalada Muqdisho kuwaas oo ah kuwa ay ku raadinayaan taageero midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa Muqdisho ka bilaabay kulamo kala duwan oo ay taageero kaga raadinayaan xilibanada laga soo doortay dhamaan maamul goboleedyada dalka magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulamo aad u waaweyn kuwaas oo u dhaxeeyay xilibanada laga soo doortay deegaanada qaar ee maamul goboleedyada iyo xubno ka tirsan midowga musharaxiinta mucaaradka ilaa iyo saddex musharax oo ka tirsan mucaaradka ayaa noqday kuwa ugu ololaha badan ee ka jira magaalada Muqdisho xilligan isla markaana doonayay in ay wadaan tallaabooyin ilaa iyo saddex musharax ayaa xilligan waxay yihiin kuwa ugu ololaha badan isla markaana magaalada Muqdisho oo lahooda si weyn looga dareemayo Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shareef Sheekh Axmed iyo Ra'iisul Wasaaraha hore ee dalka Xasan Cali Qeyre ayaa noqday shakhsiyaadka ugu abaabulka badan kulamada ka dhacay magaalada Muqdisho Xasan Cali Qeyre waxa uu la kulmay xilibanada laga soo doortay Puntland, xilibanada laga soo doortay Jubaland iyo xilibanada laga soo doortay Koonfur Galbeed. Dhammaan waxa uu kala hadlay inay codka siiyaan oo ay sanadkan ka taageeraan sidii uu ku noqon lahaa madaxweyne. Sidoo kale tan waxa uu ballan qaaday inuu siin doono lacag iyo sidoo kale xilal hadii uu soo baxo. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo la qaatay dhinacyo kala duwan oo xilibanada kuwaas oo ka soo kala jeeday Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxa uu kala hadlay inay taageero weyn sanadkan siiyaan isla markaana ay ka caawiyaan sidii uu ugu soo bixin lahaa hoggaanka dalka waxa uu dhankiisa u ballan qaaday inuu si weyn xilibanadaas ula shaqeyn doono isla markaana uu siin doono lacag abaalmarinaha iyo sidoo kale in xilal uu ku abaalmarin doono qaarkood Sheekh Shareef Sheekh Axmed ayaa isagana sidaas si lamid waxa uu la qaatay kulamo xilibana laga soo kala doortay Galmudug Hirshabeelle Koonfur Galbeed iyo Jubaland waxa uu kala hadlay sidii Sheekh Shareef Sheekh Axmed sanadkan looga taageeri lahaa doorashada madaxweynaha isla markaana uu noqon lahaa hoggaanka dalka xilibana badan ayaa la sheegay inay u ballan qaadeen inay codka siin doonaan isla markaana dhankiisa ballanqaadkaas uu ka soo baxo oo ku aadan in lacag iyo sidoo kale xilal uu siin doono marka uu soo baxo waxay noqdeen saddexda musharax ee magaalada Muqdisho ka wada ololaha ugu ballaaran oo ay ku doonayaan in loogu doorto hoggaanka dalka waxay ka saameyn badan yihiin dhammaan xubnaha kale ee ku jira mucaaradka lama saadaalin karo in midkood uu noqon karo xitaa madaxweynaha dalka maadaama laba ka mid a la soo arkay waxqabadkooda halkalena uu yahay ra'iisul wasaare dalkan saameyn ku lahaa oo soo maray ugu dambeyna taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyay howlgalka dhana al-shabaab oo ka bilaabanaya gobollada qaar ee dalka taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed jeneraal udwa yuusuf raaga ayaa waxa uu wadaa qorshihii ugu dambeeyay howlgal ballaaran oo al-shabaab ka dhana isla markaana laga bilaabayo gobollada bay iyo bakool iyo gobolka shabeellaha hoose howlgalkan ayaa waxa uu yaamiday ka qayb qaadanayaan saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka militariga soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo aad u badan isla markaana wata gaadiidka dagaalka noocyadooda kala duwan howlgalkan ayaa waxa uu yaamid intiisa badan laga sameyn doono gobollada bay iyo bakool sidoo kalena waxaa soo raacay gobolka shabeellaha hoose howlgalkan ujeedkiisa waa in go'doonka looga qaadaa degmooyin badan oo dhaca gobollada bay iyo bakool isla markaana ay go'doomiyeen al-shabaab taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ayaa qorshahan soo waday in ka badan bil waxaana la sheegay xilligan inuu marayo meel gabagaba isla markaana saraakiisha isku diyaarinayaan inay qaadaan oo keliya howlgalkaas waxay doonayaan in la furo wadooyin waaweyn oo al-shabaab ay go'doomiyeen kuwaas oo gala degmooyinka qaar ee gobollada bay iyo bakool dadkana xilligan ay yihiin kuwa aad ugu dhiban wadooyinkaas xiran dhowr jeer ayaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu ballan qaaday in howlgal wada furisa uu ka bilaaban doono gobollada Bay iyo Bakool laakiin hadalkaas waxa uu noqday mid aanan hirgelin
howlgalka xilligan bilaabanaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu qorsheynayo ayaa waxa uu yahay mid wax badan ka bedelan howlgalladii hore oo ay sameyn jireen ciidanka xoogga dalka. Waxa ay doonayaan inay ku gaaraan deegaano iyo degmooyin badan oo dhac gobollada Baay iyo Bakool iyo gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Intaasina daawadayaal, waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka waadna ku maasantihiin la socodkiina iyo la saanqaadkiina. Waxay aragtay oodnoo isaana noogu reeba qaybta hoose ee komantiga.